halka warkaasi ka daawanaysaan waa RTN istuudiyaha Muqdisho. Markaan aqbaraadkii caalamka, sirdoonka Ingiriiska ayaa xog cusub ka soo saaray dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine. Ruushka ayaa la saadaalinayaa in ay ku adkaan doonto in uu sii wado ololihiisa dagaalka, waxaana laga yaabaa in Ukraine ay awood u yeelato in ay dib isaga waabiso. Madaxa hay-adda sirdoonka Ingiriiska ee qaybta dibadda MI6 ayaa sheegay in Ruushka uu kala kulmay fashil xun, ujeedkiisuna ugu horreeyay ee ahaa in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha dalka Ukraine. intaasi daawadayaal waxaa ku eega warkeenii fiidnimo oo RTN si toos uga daawanayseen. Anigoo Qadar Cabdicali ayaa halkan ka soo jeedinayay. Wararka soo socda intaan ku kulmayna sidaas iyo nabadgelyo.